السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داودي عشان نقيمة هايو قدرين تنقى مضان كسودة وادة برنامج كان ليتستي وادة هانو كلادوغة براتين بارتين برنامج كوحان ديردان كساري دونا اسلاماركانا انكو يجي دونا وركي اقوة وينا دوني دو كوبادة عاكتاشي كوينكو اقوة وينا ايان سو ارورين دونا اسلاماركانا كدولو استاقي دونا برنامج كو حتى بقرين اي شركة دايفونا دا كنتا زاق سمتفونيس نيروبي كينيا marka aad eegtid 40 kulan ee ugu dambeeyay ee koobka qaramada qaarada marka Yurub sanadka 2024ka waxa jiray xaalad oo la arin laga diiwaan gariyay arintaas oo si weyn looga hadalayo dunida kubada cagta waxa jira hal arin oo muhiim ah 40 kulan Switzerland iyo kulan koor martay gool walla ga berberiye walla ga wala reebay Turkiya ayaa gool ku hormaray walla ga berberiye waa loo saaray Faransiiska ayaa ugu dambeeyay xalay Spain markaas shabaqeeda gool ka dhalisay walla ga dabay mid waa loo saaray marka waxa dhacaya iyo waxa socda wax yar ma aha waxa socda waxa leeyahay ma fududa waxaan fududeyn waan sahlanayn ayaa ka socda garoomada marka tartanka Yurub dabcan waan la soo gabagabeynayaa xalay toole hadaan u eegno xulka qaranka waddanka Holland waa macsalaamiyay Holland wuxuu ahaa xul markastaba isagu la isdhahay waa galbanaya hadana soconay laakiin xalay toole uu socon weeyday rasmiyan in marka Ingiriiska uu soo baxo Ingiriiska fursad dahabi buu haystaa haddii Ingiriiska uu ku guuleysto Bellingham wuxuu u sii dhawaanayaa guuleysiga kubadda dahabka inkastoo uusan wacdareyn haddii marka Southgate-na wax weyn bay kaga dhigan tahay tartanka inuu qaado laakiin De Laurent inuu qaado tartankan ayaa wax kaga sii fiican ah marka la eego sababta De Laurent wuxuu rabaa inuu mustaxiil sameeyo wuxuu rabaa in taariikh isagu dhigo wuxuu rabaa in waxa la dhigin isagu dhigo runtii De Laurent waa mid kamida marka macallimiinta cajiibka ay marka sanadka naga yaabsaday laakiin Ingiriisku way soo dagaalameen meel wanaagsan bay yimaadeen waxaan dhigi karnaa finalka ay joogan hadii ay ku darana taariikh way dhigi doonaan dabcan waa la qiyaasi inay ku guuleystaan laakiin holan fursad dahabi ah hortaala yaani iyagoo kubadoodu xun tahay ayay laga yaabaa inay guuleysan karaan sida hadda dhacdayba markaas Kevin Thuram Juventus qaadashadeedu waxa la tilmaamayaa inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsanaa Juventus ay sameysay yaani Juventus waxa ay sameysay waa arin aan sahlanayn arin markaasi qadka dhexe wax weyn ka tari doona Douglas Lewis ee isagoo qadka dhexe la isla qaatay xilaleedka dambe waxa la qiyaasayaa in naadigu suurta galay tahay in meel dheer ay ku dhameysan karto wax wanaagsan ay sameyn karto in aanu dhihi karno waxay sameeyneysaa wax qurux badan oo cajiib ah Kevin Thuram naadigu kubadda cagta Juventus waxaan leenahay wax wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan bay sameeyay Juventus marka la eego waayo xilaleedka horsi u dhibaatooneysu ma dhibaatoon doonto runtii waan arki doonaa marka la eego Argentine waxay gaartay finalka 90 daqiiqo ayaa ka xigta markan inay qaadaan koob shaki la'aan Messi laga soo bilaabo 2014kii xulka Argentine wuxuu gaaray tartan kasta uu ka qayb galo finalka tartan kasta ama semi final koobkii dunida 2018kii semi final bay gaareen Faransiis baa reebay ama quarter final bay ahayd meelaha bay ku hareen laakiin Copa America oo kale final bay gaaray lokoan 2014kii marka laga tago Jarmalkii baa Jarmalka ka qaaday finalka bay gaareen marka xitaa lokoan 2018kii way qaadeen finalism bay gaareen way qaadeen Copa America way gaareen oo kulan tii way qaadeen hadda final bay taageen
عندي كرنا ده جيل ذهبية أيوة استا ميسي وأنا كفاية دي سنية حلقة غارة كوادة كاسي فرانسيسكو هاد واحد بلاضي شركة كسابسا إن لقوا ده الله صورت قال لماذا زين دين زيدان إنه نقوم دونا معلن كوحدة كبدا عكتا أم حلقة كبدا عكتا فرانسيسكا ورقاسي ميزان كيو هادا مركا كوبلاضي وحلا ميسان يهدو في كدن بيا إن برهانتي أوتغان أي بابا دي وايو waxa uu isagu sameeyo ma aha de wax la sugeeyo inuu sameeyo ama een wax wanaagsan ma aha een Francisca iyo Zinedine Zidane waxay sameeyaan aad bay marka uga liitaan wixii marka waxaan ka hadlayna Francisca iyo Zinedine diidi deeshan wixii la filay wax ka hooseeya ay la yimaadeen hada Zidane waa janis wajira oo suurtagal ah inuu macallinka xulka qaranka wadanka Francisca noqdo adigu ma qabtaa Zidane loo dhiibo xulka qaranka wadankaas geesta kale Ricardo Calafiori waa hadalka Arsenal iyo waliba Bayern waa soconaya Bayern waxay tiri 100 milyan macquul ma 100 milyan in hadda ku qaadata macquul ma Arsenal waxay tiri 100 milyan anigu markaasii kuma darey Bayern 25 milyan bay ku iibineysa marka laacib Ricardo Calafiori sababta ma taqaana Ricardo konto milyan Basel ba kule sababtoo markii balan la soo siinay ayaa lagu yiri mustaqbalka dad sii ibisa konto boqolkiiba aan qaadanay konto boqolkiiba lacagtaas waxay u tigi doonta naadiga Basel Arsenal marka waxay rabtaa inay marka ku darto abaalmarinno iyo waliba kale Calafiori Arsenal buu isagu rabaa diyaar buu yahay inuu sugo ah wuxuu leeyahay ma Arsenal mise wax kale Arsenal ana sugay ariga ayaa sugaya marka een masahlana markaasi een war degdeg ah soo dhacay xitaa wuxuu tilmaamayaa Deschamps inuu isagu heshiis ugu dari doono ilaa 2026 uu sii joogi doono laakiin waxa wanaagsan aanay u markayo war soo baxay xitaa waxa tilmaamayaan een nambarka 8aad ayaa la siiyay een niki ah Rodrigo Valverde iyo Madrid Kylian Mbappe nambarka 9aad buu isagu xiran doona Mbappe madalba nambarka 10aad wuxuu isagu ixtiraamayaa Valeri Modric marka xogii ugu dambeysay waxa uu wili waxa socda suuqii Manchester United iyo waliba kacdoonkoodi waxa leeyahay waxay isku day sameeyaan hadoo ay rabaan inay ku soo qaataan Manuel Ugarte xalay waxa la arkayay ninkii ah Kobe Mino iyo Zegrizi labaduba iyagoo sheekaysanaya oo marka Laptis Green ayaa la arkay marka aad baana een xuquuqu u tilmaamayaan in ninkan isagu aadi doono Sigirsi Manchester United marka marka waan arki doonaa Lini Euro lafsadiisu wali la hada inkastoo dalabkiisii la aqbalay laakiin isagu Sigirsi mas'alad waqtiga u baahan bay noqonaysaa Manchester United isaga iyo waliba Delacti labada xidig Jared Brandt iyo Lini Euro na midba hadalay socdaan sidoo kale Manchester United hadaladu wali way socdaan Manuel Ugarte saacadaha soo adana waa suurtagal in meel ay qabsadaan marka iyaduna arki doona xogii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan.